Siminaarkan oo ay si wada jir ah u soo wada qaban qaabiyeen wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay magaciisa Nusaj ayaa ujeedkiisu ahaa in habraaca saxafadda ee loogu talagalay soo tabinta rabshadaha ku saleysan tacadiga jinsiga ah ee ka dhaca Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysatay ku dhawaad boqolaal wariyaal ah oo isugu jira rag iyo haween, waxayna ka howlgalaan warbaahinta madax bannaan ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Muhiimadda siminaarkan ayaa waxaa ka warbixiyay xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq. Tababarkan oo boqolka qofood oo ama saxafiyiin lagu tababarayay waxaa keenay dalkeena saala socotay waxaa sii kordhaya tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha ama haweenka ka dhanka ah ee tacadiyada jinsiga ayaa sii kordhayeen. Waxaana dareemaynay in wariyaasha Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn ama xirfad ahaan aysan u diyaarsaneyn sidii ay u tabin lahaayeen dhibaatada ka haysato bulshada la dagaalanka tacadiyada ku salaysan jinsiga. Marka taas baan u abaabulnay in saxafiyiinta loo bayaaniyo, in aqoontooda kor loo qaado, in la dhiso xirfadooda si ay u tabiyaan tacadiyada ka dhanka jinsiga. Siminaarkan saddexda cisho socda ayaa lagu eegayay doorka habraaca anshaxa wanaagsan ee uu qofka wariyaha ah ugu gudbin karo warbaahinta ee la xiriira tacadiga kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta. Cumar Faaruuq ayaa xusay in doorka wariyaashu uu cad yahay, dowladdana laga doonayo in ay ka shaqeyso kaalinteeda saxafigana aysan ku xadgudbin. Inaan hay-adaha dowladdu horta inay ogaadaan wariyaashu wax waaye waa dadka bulshada wax u arkaya xaqiiqda iyo runta jirto ayayna ka warramayaan. Dhacdo kasta oo dhacdane ayaga ayaa ka soo warramayay, ma garanno. Marka waxaa loo baahan yahay in wariyaha lagu xaq dhowrado horto xaqa uu leeyahay oo ah inuu ka warramo dhacdooyinka dhacayaan, xaqiiqda sheego. Mana aha maamulada ama hay-adaha dowladdu inay beegsadaan qofka saxafiga ah ee xaqiiqda ka warramaya. Waa inay beegsadaan kuwa dambiilayaasha ah ee gabootfallada ka galaayo gabdhaha iyo bahalka haweenkaba ka galaya. Marka ma aha qofka saxafiga in la beegsado ma aha oo runta sheegaya ma aha. Qofkani waa fariinside, fariinsidahuna waxa waaye inuu ka warramo xaqiiqda iyo waxa dhacaya. Marka in qofkaasita la beegsado, marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda doorkiina, annaga doorkiina waa ilaashanaynaa saxafiyiin ahaan, idinkana doorkiina ilaashada oo beegsada dadka xadgudubyada geysanaya. Ururka Nusaj wuxuu xoogga saarayaa sidii loo kobcin lahaa aqoonta saxafiyiinta. Waxaana rabnaa tababaradan inaysan Muqdisho kaliya ku ekaanin oo gobollada dalkana aan geyno, si saxafiyiinta qaybaha kale intee dalka ku nool ama ka howlgalaan inay ka faa'iidaystaan oo aqoontooda kor loo qaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed aan inta badan fahan guud aysan ka haysan tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, sidaasi daraaddeedna loo soo agaasimay siminaarkan si shacabka looga wacyigeliyo khatarta jirta. Dabcan waxaan dhammaanteen isku raacsannahay in soo tabinta wararka ku saabsan gabootfalka jinsiga inuu yahay runtii mowduuc caqabadihiisa leh, taasna waxay u baahan tahay faham cilmiyaysan. Waayo kow, mowduuca laftiisa ayaa si khaldan loo fahamsan yahay dalkeena gudihiisa, nooca uu yahay, qaabka uu dhaco, iyo saameynta ay ku leedahay qofka dhibanaha laftiisa iyo saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeedba. Marka waxaa muhiima in saxafiga Soomaaliyeed markuu soo tabinayo wararka noocaas oo kale inay noqdaan warar ku fadhiya anshaxa xirfadeed oo ay mudan tahay in la siiyo, iyadoo runtii ay sharaf weyn inoo tahay ka wasaarad ahaan in aanu soo diyaarinay habraacii idinku hagi lahaa sida aada waajibaadkeen xirfadeed aada u gudataan ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda inay hawshan iska kaashadaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo xiro tababarkan oo ku saabsanaa qaabka ugu wanaagsan oo xirfadaysan
حد قذبيه تعدي دلك إنك دعه جامع محمد صالح شبيلة تي في مقدشو.